ciidamada dadka deegaanka ee xaqudiriirka ah ee s s c ayaa dhoolatus waxay ku sameeyeen gudaha magaalada laascanood ee xarunta gobolka sool iyagoo si toosa u muujiyey awoodda ay leeyihiin iyo sida ay doonayaan in ay dagaal iyo xabad iyo rasaas noolnool ay kala hortagaan ciidamada sm ciidamada somalilan ee duulaanka ayaa tani waxay ku noqotay niya jab xoog leh marka la fiiriyo in ciidamada deegaanku ay awood u heleen inay iska cabiyaan ciidamada somalilan sidoo kalena ciidamada deegaanka ayaa muujiyey inay leeyihiin tiro iyo tayo ay kaga hortegi karaan ciidamada s n m waxaana si toosa ay u muujiyeen sida ay awood ugu leeyihiin iyaga oo weli saaran buuraha islamarkaana si toosa u ugu gaaf wareegsan meeshana ka saaray dhaqdhaqaaqii ciidamada s n m in haddana hadda ay si toosa uqaataan go-aan ay dhoolatus ku sameynayaan ciidamada dhoolatuska ku samaynaya gudaha magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool ayaa waxay niyada u qaboojiyeen boqolaal iyo kumanaan ka tirsan shacabka s s c dadka dega gobolada sool sanaagio cayn ayaana u muuqda hadda in ay dareemayaan baraare iyo bashbash inay haystaan markaay arkaan ciidamada ay leeyihiin awoodooda garaadada dhaqanka ayaa inta badan waxay ku sugan yihiin gudaha magaalada laascanood ee xarunta gobolka sool marka laga tago dhowr garaad oo shaqooyin kala duwan loogu kala diray meele ka tirsan soomaaliyab ayaa ku sugan gudaha dowlad goboleedka puntland qaybtoodna waxay ku sugan yihiin deegaano aan laas canood ahayn oo ka tirsan isla gobolada sool sanaagacayn agagaas waxay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay doonayaan dadka deegaanku inay isaga dulqaadaan culays walba oo ay wajahayaan waxayna ka dhigan tahay tani in meesha laga saarayo wax walba oo iskudayada somalilana muuse biixi cabdi madaxweynaha somalilan ayaa waxaa si toosa saacadaha nagu soo caddan uu madaxtooyada somalilan ugu qaabilayaa xumno uu ku sheegay in dheergaradka somalilan waxay kor u dhaafayaan afar boqol oo qof dhammaantoodna waxaa la sheegay inay kasoo jeedaan beesha isaaq amaba intooda badan ay ka soo jeedaan beesha isaaq muuse biixi wuxuuu ka niyajabay xaaladda magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool waxuuna u muuqdaa inuu si weyn uga niyajabsan yahay wax walba oo la xihiira wada hadal ula yeesho dhaqan iyo waxgaradka deegaanadaasi garaadada ayaa waxay ka biyadiideen dalab somalilan ay usoo dirtay oo ahaa in odayaasha dhaqanka beesha isaaqoo loo dirayo gobolka sool ay si toosa ula fadhiistaan wada hadalna ula yeeshaan garaadada ayaana sheegay inaysan aqbali dooniin soo jeedin walba iyo sidoo kale iskuday walba oo ka yimaada dhanka s n m waxayna sheegeen in ay tahay odayaasha ay usoo dirayaan gudaha magaalada laascanood ee xarunta gobolka sool in marka hore ay si toosa raaligelin uga bixiyaan in garaadada iyo dhaqanka s s c ay ku sheegeen inay yihiin argagixiso ciidamada dadka deegaanka iska caabinayana ay ku tilmaameen inay yihiin argagixiso iyo al-shabaab ay la dirirayaan taasoo ka dhigan in ay si toosa su-aalo ad adag u hordhigayaan ciidamada dadka deegaanka iyo odayaasha dhaqanka deegaankuba maamulka somalilan oo doonaya in hadda si iskiisa uu u maamusho arrimaha s s c magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool ayaa waxaa ka socda dabaaldeg toosa waxaana la arkayay ciidamada deegaanka ss c oo sameynaya dhowlatus ballaaran iyo shacabka oo wadooyinka taagan islamarkaana usacabtumaya soona dhoweynaya ciidamada dadka deegaanka iyo awoodooda cutubyo kala duwan ayay samaysteen ciidamada s s c waxaana qeybtood hadda ay ku sugan yihiin buuraha gobolka sool iyagoo si toos ah u geliyey culeysna u saaray ciidamada somalilan halka qaybtood ay la damaashaadayaan shacabkooda isla markaana ay dhoolatusyada samaynayaan waxaa lasoo warinayaa in culaysyadii ugu badnaa la saaray ciidamada somalilan sidoo kalena meelo kala duwan oo ka tirsan somalilan ay si toosa uga qaybqaadanayaan ciidamada deegaanku in ay sameeyaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan snm ayaana ku jirta maalmaheedii ugu adkaa iyo sidoo kale rajogabka calankooda hoos usii dhacaya meele ay ka mid tahay magaalada buuholde ayaa la soo warinayaa in deegaanada ka agdhow dhaqdhaqaaqyay ciidan ay ka samaynayaan ciidamada dadka deegaanka waxaana jira gurmado kala duwan oo agagaas ka soo baxaya kaas oo muujinaya sida dadka deegaanku ay u qaadanayaan isla markaana ay saga fogeynayaan dhibaato walba oo kaga imaan karta ciidamada somaliland somalilan iyo sidoo kale qaar ka mid a shirkadaha isgaarsiinta ee beesha isa ayaa isku dayey in mucaawinooyin kala duwan ay gaarsiiyaan deegaano ka tirsan gobollada s s c iyagoo aan marin guddiga soddon iyo saddexdaa iyo sidoo kale garaadada oo dalbaday in lasoo mariyo tillaabo walba oo dadka loogu gurmanayo balse dadka deegaanka ayaa la arkaya iyagoo si cad u sheegaya inaysan aqbalayn mucaawino aan soo marin soddon iyo saddexda xubnood ee guddiga ah taas oo ka dhigan tillaabo walba oo somalilan ay qaado macaawine iyo gargaarba ha ahaatee inay ku guuldarraysatay isla markaana aysan garanayn hadda wax tillaabaa hay qaado in ka badan afar boqol oo qoofa oo lagu casuumay madaxtooyada somaalilan saacadaha nagu soo aadanna kulan uu la yeelanaya muuse biixi cabdi ayaa laga filayaa inay soo saaraan go-aan ku saabsan magaalada laascanood balse go'aankoodu keliya waxa uu socon karaa marka uu noqdo in ciidamada s n m laga saaro guud ahaanba gobollada s c waxaa sidoo kale aan socon doonin wax walba oo go'aana oo aan ahayn in ciidamada s m laga saaro guud ahaanba gobolada s s c taas oo muujinaysa inaysan wax kasoo qaad yeelan doonin wax walba ama go-aan walba oo kasoo baxa madaxtooyada somalilan mar haddii uusan ahayn go-aan shacabka deegaanku ay si toosa raalli uga noqonayaan oo ah in ciidamada somalilan laga soo saaro waxaa gu isbeddelay guud ahaanba araada iyo afkaarta kala duwan ee dadka magaalada hargeysa waxaana intooda badan hadda ay ka dalbanayaan muuse biixii inuu qaato go-aan ah in gebi ahaanba ciidamada somalilan uu ka saaro gobollada s c jabutaawi oo ah ganacsade caanka ah magaalada laascanood ayaa ku hanjabay in wax walba oo hantidiisa ah uu u huri doono in la yska difaaco ciidamada somalilan maadaama uu ku dooday in ganacsigiisa hadda madaafiic lala dhacayo oo mar walba un aysan waxba u hari doonin waxauna sheegay marba haddii somalilan ay baabi'inayso madaafiic lala dhacayso ganacsigiisa inuu u quurayo una hurayo in lagu difaaco deegaanka si uu ganacsi kale si tooso ugu abuurto somalilan ayaa hadda waxay ku jirtaa maalmihii ugu adkaa ee siyaasadda waxayna u muuqataa in meesha laga saarayo wax walba oo la xihiirah somalilan iyo rabitaankeeda deegaanada s s c madaxweyne ku-xigeenka somalilan cabdiraxmaan seylaci ayaa hadda loo xilsaaray xaalada gobolka sool balse isagoon xaalada gobolkaasi gacanta ku hayn in ka badan laba maalmood ayuu gacanta ka taagay muuse biixi ayuuna mar kale u celiyey inuusan waxba ka qaban karin xaaladda ka taagan magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool gudoomiyaha golaha guurtida salebaangal ayaa sidoo kale isaguna u muuqda inuusan waxba ka bedeli karin xaaladda ka taagan magaalada laascaanood ninka ku magacaaban gudoomiyaha golaha wakiilada somalilan ayaa isna waxa uu si toosa ugu fashilmay wax walba oo la xihiira deegaankiisa iyo inuu wax u qabto waxaana hadda laga saaray meesha in wax un laga weydiiyo haba yaraatee xaladda magaalada laascanood ee xarunta gobolka sool guud ahaanba marka la fiiriyo xubnaha niyad jabka ay muujiyeen odayaasha dhaqanka oo markii hore afxumadu ay ka horumartay kuna eedeeyey garad jaamac garaad cali inuu yahay nin dembiilo dagaala iyo sidoo kale iskuday walba oo ugu horeeyay dagaal iyo sidoo kale in xabad iyo rasaas loo adeegsado dadka laascanood magaaladana madaafiic lagu garaaco waxay muujinaysaa inaysan hadda jirin wax rajo ah oo ay isugu soo laaban karaan dadka s s c iyo somalilan waxaana dadka reer s s c ay hadda sheegayaan inaysan diyaar u ahayn wax walba oo wada hadal ah haddii aan ciidamada somalilan laga saarin guud ahaanba magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool iyo deegaanada kale ee s s c taas oo muujinaysa in dadka deegaanku ay gaareen go-aan ay adag tahay